mari waay boqor wuu mari waay wariya boqor haduu mari waay wadada meed ka weyday mid maraya yaa mawlaana mid maraya ka eeg wadada oo ku tuur waaye boqor waxaanu idin baraynay ku kasbano wuu mari waay baad noolay malaysa mid maraya miyaa weydeen geliya mid maraya waaye boqor haye boqor wariya boqorki wuxuu yidhi mid kale wadada maraya boqorki wuxuu yidhi mid kale wadada maraya iska qabta hadduu mari waaye markaan kuuhi boqor wuu mari waaye meesha cadaaladda warna saasu yidhi ha mid kale wadada maraya soo qabanay mid kale wadada maraya ilaya waa mawlaanaaye waan usoo qabana waariya waa bal mid wadada nooga eg war waa kanba waa amar naga sareeya boqor yaa mawlaana waanu soo qabanay ni wadada maraya waxaadna tifili waanu samaynay mid wadada marayaanu soo xidhnay boqor mid maraya soo meedaan hin iska maraya gudaha ma dhigta waa ku jira adduunkii oo dhan baa ina soo hadalhayo meeshan garsoorkeena anaa lagu hayn adduunyada waa laga yaaba iminka boqortooyadii imaaraadka mati imaaraadka maalintii hore inala soo hadashe qoladan iminka ila hadlaysay maay war waa